qiimaha shidaalka suuqyada Muqdisho ayaa cirka isku sii shareeraya iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa uu ku sii darsamayo qiimo hor leh. Shidaalka oo ahaa halkiisii litir 65 ilaa 70 senti ayaa haatan waxa uu maraya qiimo u dhexeeya 95 ilaa 1 dollarka Mareykanka. Qiimo kororkan ayaa ganacsatada iibisa shidaalka waxay u sababeeyeen dhowr arrimood sida lacagaha canshuuraadka laga qaado ganacsatada shidaalka oo dhankooda ku dalaca bulshada iyo dadka keena shidaalka oo kooban. Ganacsatada qaar ayaa ka baxay suuqa shidaalka halka kuwa kalena ay qarka u saaran yihiin inay ka baxaan. Cabdiraxmaan Xuseen waxa uu ka mid yahay ganacsatada yaryar ee shilimaadka ka raadsada iibinta shidaalka. Waxa uu ka waramayaa qiimaha shidaalka ee xilligan. Shidaalka xaaladiisa ayaantan aad ay u kacsan tahay. Shidaalkuna runtii waa wax hadda sabaynayo oo markaan wuxuu marayaa meeshii ugu sareeyday. Ganacsato yaryar xataa waxaa jira suuqa ka baxday, ganacsigoodii iska xareysatay. Marka shidaalka hadda xaaladiisa wax laga hadli kara maaha, waa aad u socdaa. Aad iyo aad, marka hore 70 la gadi jiray, hadda 1 dollar iyo wax ka badan uu sii socdaa. Marka wallaahi ma naqaano, ma dagaalka Ukraine, ma dadka Soomaalida oo dad ay gooni u xiran tahay miyaa jirta, wallaahi ma naqaano, waa xaalku aad waa sii adkaanaya. Aad iyo aad, qiimaha shidaalka dadka saameyn aad ay ku yeelatay, sababtoo ah dadkii xataa gaadiidka raaci lahaay, waa aad iyo aad waa ku sara kacayda. Shidaalkii kore u socdaa, gaadiid leydi waxaan ku jiraa cabasho badan ay ka muujinayaan dadka dhan kulliito, waa xaaladu waa adag tahay markan. Aad iyo aad waa cabashooyinka badan, markaas waa bulshadii iyo waxa dhan waxaad malaysaa dadku inay aad uga cabanayaan shidaalka. Dadka weliba hadda shidaalka gadaaya aad iyo aad qofaan maaragtay maantay aan shidaalka cabanayn waa yar tahay. Dadka gaadiid leyda iyo dadka iibiya iyo dhammaan waa aad u adag tahay. Wallaahi shidaalku asagu waa mataqaanaa waxa keena maraakiibaa keenta, laakiin waxaad umalaysaa in ganacsadu ay toogtoogaysanayaan oo maaragtay dadkii bulshadii Soomaaliyeed aad umalayso in maaragtay ay heshiis dhinacaas ka jirto. Marka waxaan isleenahay kulley shidaalka waxaan ganacsada waaweyn ka codsanaynaa inay maaragtay shidaalka ay dadka bulshada Soomaaliyeed ee danyarta ah ay u naxariistaan. Gaadiidkoo dhan loo isticmaalaa sida bajaajka, baabuurta hoomeyda, baabuurta waaweyn dhammaan, markii weliba shidaalku qaaloobo xataa baabuurta isgadiyaha ama baabuurta carada keentay dhagaxa iyo waxaas dhan waa ku adkaanaya shaqada. Bajaajka oo kale dadweynaha markay raacayaan waxa weeye shidaalka qaaloobay ka horkeynayaan, markay raacayaan waxay leeyihiin shidaalka qaaloobay lacagtaas mataqaana intaas waa nagu yar tahay. Aad iyo aad marka xaalku waxaan isleenahay waa sii kordhaya intaanba aada u socdaaho. Markii hore 70 uu ka yimid 75, 80, 90, 1 dollar 1 dollar wax la jiraa inuu sii gaaraaba ayba maartay. Dadka danyarta ay ku yeelanay, dadka gaadiidka raacay ku yeelanaysaa, gaadiid leyda iyo dhammaan dadku way isku xiran yihiin. Marka saameyn aad iyo aad u weyn dadka ku reebaysaa. Kororka qiimaha shidaalka ayaa saameyn ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan wadayaasha mooto bajaajta, kuwaasi oo sheegay in aysan iskeenaynin qiimaha shidaalka uu gaaray iyo lacagaha dadka ay ka qaadaan, kuwaasi oo aanan ogoleen in ay bixiyaan wax ka badan qiimihii ay horey ugu raaci jireen bajaajta. Marka maalmahan qiimo koror ayaa ku sii socda. Marka annaguna hadda dad masaakiino wax xamaashaan nahay oo bajaajka ku xamaasha, marka shidaalkii iyo waxa waaye iyo suuq inay iskeeni maayaan, marka maadaama maalina la shaqeeya maalina la seexaayo. Marka hadda waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo dadka shidaalka keenaba inay qiimaha maaragtay wax naga farageliyaan. Aniga hadda kulli anugu bajaaj leeyahay, marka hadda qiimahaasna hadda anugu ma dareemi ka, laakiin subax kasta markaa soo kacda waxbaa kusii darsoomaya. 90 asagoo aad arkaysoo 95 hadda saaki waa 1 dollar kusii oo maaragtay qiimihiisa mara. Marka hadda mootada awal maashii 3 dollar 4 dollar lagu shuu jira, hadda 7 liter waxay noqotay 7 dollar. Marka ninkii hadda wax ka reeday waana yaqaan qiimahaas. Marka waawaay 15 dollar haddii lagaa rabo waxa waaye waa adiga lacagtii haddaad kalabarna waa waa shidaal ay cune. Marka waa saas hadda waaway ay dhibkaasaan haysta. Saameyntana weelataa waa qiimiyo saa'id oo meesha rabta ma aadi kartid. Hadda meel dheer oo kale hadda waxa waaye waa dhib ay kugu noqonaysaa. Dadkii aad qaadanaysaa lacag ma ogola. Marka hadda ceelasho kale haddaad rabto waa waxa laga yaabaa inaadba shidaalkii lacagta iyo qiimaha lagu leeyay inuu shidaalka uu qiimo badan yahay. Marka waxay noqotay in aadan xaafadaada ka bixin oo meelaha dheer uu iska warwareegto. Ayaantan qiimo koror aad u sareeya ayaa ka socday magaalada Muqdisho. Walow shidaalka oo saameyn weyn ku yeeshay gaadiidleyda bajaajleyda ah, sidoo kale dadkana la midka ah oo annaga aan la macaamilno oo bulshada Soomaaliyeed oo aan rakaab ahaan aan u qaadno.
markii aad marmarka qaar aad wareysato dadka qaar ayagoo og in qiimo koror uu ka jiro shidaalka qiimihii aa ku raaci jirnay qiimihii ay ku raaci jireen ka badan ma dhiibayaan anagana saameyn ayay nagu yeelatay marka dhibaatooyin fara badanna waa iska jiri jiraan sakariye ummadda soomaaliyeedna dowladda waxaan ka codsanaynaa in maxaa la yihahdaa arrimaha shidaal kordhinta ah ee magaalada muqdisho oo ku socdo in ay wax ka yihaahdaan ama ay wax ka qabtaan maadaama ummadda soomaaliyeed ayaga maanta masiirkooda ay gacanta ku hayaan shidaalkan qiimo korodha ku socdan insha allahu tacaala waxaan ka rajayn doonaa dowladda inay wax ka qaban doonto insha allah sakariye sakariye qiimihii hore wuxuu u dhexeeyey ilaa ilaa 85 hadda walow 95 oo kusii dhow yahay $1 dadka ummadda soomaaliyeedna ay wada og yihiin in qiimaha oo aad u sare oo u sara kacayo $1 ilaa 65 intuu u dhexeeyo waa la dareemi karaa sakariye waa qiimo koror aad u sareeyo haddii $1 oo tagana $1 iyo bar uu tagaya sakariye marka dowladdan insha allahu tacaala inay wax ka qabato ayaan fili doonaa shaqa sicir bararka sakariye waxaa loo aaneynayaa qiimo kororka canshuuraad aad u fara badan oo la saaray ganacsatada kala soo degaya shidaalka oo dekedda qiimo kororkaas xaggiisii bulshada soomaaliyeed ay u saareen ayaa u aaneynayaa sakariye mar walba waxaa suurtagal ah in shidaalka uu gaaro qiimo ka sareeya halka xilligan uu taagan yahay haddii aan wax laga qaban heerka maanta uu marayo zakariya axmed muuse tv ga shabelle مقدشو